maamulka degmada xudur ee gobolka bakool ayaa bilaabay howlo dib u dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee degmada xudur kadib markii dhibaatooyin kala xirnaasho ah ay galeen wadooyinkii gala jiray degmada iyo deegaanada ku teegsan garoonka degmada ayaa isticmaalkiisa waxaa cabashooyin kala duwan kasoo gudbiyey diyaarooyinka kale ee halkaasi ku degta gaar ahaan kuwa xamuulka qaada oo maalmihii dambe halkaasi si weyn u isticmaalayay maxamed macalin axmed gudoomiyaha degmada xudur ayaa baaq u diray maamulka koonfurta galbeed soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee ka qayb qaadan karta dhismaha garoonka inay ka qayb qaataan maadaama uu tilmaamay in meesha kaliya ee degmada u furan ee wax ay kaga soo gelin karaan ay tahay dhinaca hebada wayba cusdaan lankii oo banaanka dalkii iyo dibadduba lanki rooga walaahanay taa kule kor maadaama geekuna barnaamijkan wayba waa barnaamij oo wiilba hata ilaasbuuc ilaa mcasbuuc ka dhammaadan hoolaswalweed arago haytan wala kashaqeeya ku socda walaa rakaawee lagu qaado hay wala la kashabo hay qaabkaas arago haytan injineeri ka shaqeeyo hay qaabkaasna wayba fadaana insha allah walaay langolow balaay karaanshi ee anusaan taa kuleeyona codsadaan arrintaas deegaanada gobolka bakool gaar ahaan xudur iyo kuwo kale ee hoos yimaada waxaa maalmihii dambe laga soo sheegayaa xaalad bini aadanimo waxaana hadalka gudoomiyaha degmada xudur ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan kala xirnaashaha wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada xudur ayna jirin wax dhaqdhaqaaq ah zikriye cusmaan cabdi zeki soomaali warbaahinta city